صلي على محمد ولي الله غرة العين حبيبي غرة العين اللهم صلي على محمد ولي صلى الله غرة العين حبيبي غرة العين وحن تاقلنا بجوقنا قبط وحويان خايدة نيو سيدر هذا وحوية والسناق قايب كميدو سوو قورتي مركا عنتدي لغا هلي تري السناق هورة دبعا ما لغا هليا إنك سو عانون هوبين هلي بقيل مهوبة مركا انت الليرات كو حويان عنتدا انت بضان اي شيء كو عنان اما هنديدو او all you can eat سكرا دانو لغا حوية انت علاشا دقاتو ayaa soo goraysaa marka wad ka noolaanaysaa shilinkaaga ama dollarkaaga aan waan cunto runtii arfkeedu imkaba uu muuqdo inuu yahay mid dhadhan leh oo wanaagsan ku soo dhawaada markale new cedar meesha ay ku taalaan waxa weeyaan waa cedar xafada cedar la yiraahdo marka waxaan leeyahay hamoganina new cedar bismillaahir rahmaanir rahiim maanta waxaan soo booqanay cedar oo laga furay maqaaxi cusub oo la yiraahdo new cedar oo ku taala cedar taasoo laga cuni doono laga afurin doono dadka cunto aad yaabaysaan hadday noqon lahayd wasalooyinkii hadday noqon lahayd dadka xiiseeya cuntada hindiga oo iyadii all you can eat iyo wasladihii iyo wax iyo afurkiiba intaba aad ka helaysaan